دحور هر أمريكا دونالد ترامب إيه سرطان كمريكو سدك دقا ولا عرين مسرح خطبة وكتشا ديني يدين توكو قد اجرى خطبة ديسا لسكو داي إلا توكتا كوالك بنس الفاليا وركاس إيا لارك يدد لك وكاقبنا يمدحور هر أمريكا وعانا كل انتاي نكا توكا شدف وليي إيه سدوك لقف كلا مشارح مدحونا إيه جموريكا إيه مريكا إيه دولك كل عيدا غضا مغلد أي موشنايا واغ الرساس بدن oo dhacaysay inta uu ku guda jiray khudbadiisa taram waxaana suurada sidoo kale ay muujinayaan dhig badan oo ka qubanaya dhagtiisa wakaaladda wararka AFP waxay sheegtay in la arkay dad badan oo hoos u dhacay markii rasaastani ay martay dhagta madaxweyne hore taram iyadoo la arkay sidoo kale isagoo gacanta kor u taagay oo badbaado dalbanaya warbaahinta Mareykanka CNN ayaa sheegtay in taram uu soo gaaray dhaawac taram oo hadlay kadib dhacdadan wuxuu sheegay inuu fiican yahay una mari doono baaritaan caafimaad sidoo kale warbaahinta Mareykanka CNN ee soo xigtay afhayeenka taram oo sheegay in taram xaaladdiisu ay wanaagsan tahay balse qaybta dhagta uu dhaawac ka soo gaaray iyadoo xaaladdiisa caafimaadka lagu baadhayo xarun caafimaad halka sidoo kale Washington Post uu sheegay in mid ka mid ah dadka goobta ku sugnaa uu ku dhintay toogashadani waxa sirdoonka Mareykanka waxay sheegeen in baaritaan dhab ah lagu hayo dhacdadan toogashada ahayd adeega sirta ee Mareykanka ee dhaqan-geliyay talaabooyin ilaalinaya madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo musharaxa ee xisbiga jamhuuriga hadda waxaan bilownay baaritaan firfircoon oo aan ku ogaanayno sida xaaladdu ay u dhacday waxaan la wadaagi doonaa dadweynaha ee u dhaafayaanka ee sirdoonka ee Mareykanka dhinaca kale ee ismaha ee isgaarsiinta Olaha Trump wuxuu sheegay in Trump uga mahadcelinayo sharci fulinta jawaabaha degdega ee loo fidiyay dhacdadan ayaa dhacday daqado kadib markii madaxweynaha hore Mareykanka Trump uu bilaabay khudbadiisa ee soo baxnay doorashada ee Pennsylvania waa magaalo ku taalla geeska waqooyi galbeed ee Mareykanka ku dhawaa 90 daqiiqo weerarkan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu sheegay inuu mahadcelinayo inuu badqabo Trump iyo sidoo kale kalada ay ka qaateen ciidamada amniga Mareykanka waxaana u duceynaynaa isaga iyo qoyskiisa iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay isu soo baxani dhowr hoggaamiye caalamka iyo sidoo kale waxay fariimo degdeg ah ay uga celiyeen weerarkan ee lagu qaaday Trump waxaana ugu horreeyay ra'iisul wasaaraha ee Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay inuu ka naxay weerarkan lagu qaaday Trump yelkeed arrintan ayaa timi iyadoo sii xoogaysanayaan loolanka doorashada ee u dhexeeya Trump iyo sidoo kale Biden xilli sidoo kale ay socdaan cadaadis lagu cadaadinayo Biden inuu ka danaasulo musharaxnimadiisa kadib markii uu ku raftay dooda ee ula galay Trump toddobaad ka hor Biden ayaa sidoo kale sheegay ma jiraan dhacdooyin noocan oo kale ah inay suurtagal tahay inay ka dhacaan Mareykanka man ogolaan karno wixintaas ku daray Trump xaaladdiisu way wanaagsan tahay waxaana qorsheynaynaa inaan la hadalno hoggaamiyaha xisbiga ee dimuqraadiga ee laga tirada badan yahay ee qalka wakiilada Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu u duceynayo Trump